ها شو هلا من عند دور واحد كفار بعد شركة جاي إن هشيس الله قوي دول ليش الشيء دك دك راع إمي وصار قاعد فك ما حنتي أو هل كسكو مكان أو عند دور تقول حفيز بس هو قاعدي أيها كنتي إن شركة جاي قبضته تقال على شيء لو عطين كمين لو يبيع مكوبحين مشيجين شركة يش الشيء هكذا كسكو مشيجين مش اسمعك لهم شيء ملها waxaan sheegay in laba xero oo kamida xariyaha ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo mid la yiraahdo Kabida mid la yiraahdo Sinai ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland EBC ka bixisay lacag ku dhawaad 10 milyan lacagtaas oo cadaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad maadaama xariyahaasi ay ahaayeen xariyaha ciidanka xoog dalka aadna ogtihiin wixii la xiriira difaaca iyo amniga inay mas'uul ka tahay dawladda federaalku xariyahaasi waa xariyihii ciidanka xoogga dalka waa hanti guud hadii ay yihiinna waxaa mas'uul ka ah dawladda federaalku dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhaxeysa in la gado hadda aniga waa wax siyaasad ahaan u dhaxeeya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Puntland laakiin lacagtaasi hanti guud oo dawladdu leedahay ayay ka timid waa inay gashaa meel guud oo ay dawladda leedahay oo dadka Soomaaliyeed ka dhaxeysa